warbaahinta sida firiga wax ku sii daysaa waa innaga. Waxaa kabaad ugu soo kordhay idaacad friya oo bilaasha iyo tv bilaasha oo mafalasoo bilaa jooga wuxudoona u koraay. Waan ka codsaday inay ishaargalaya inantaar laysoo dhaweeya walaa fadlan fadlan. TV-gana aad baan ugu mahadcelinayaa walaa, maadaama Ilaahay soo astaray inantii yarada nabad qabtana Ilaahay noo keenay walaalaal. daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Horyaal TV. aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. barbarkayga waxaa taagan Siciid Cagjar oo ka mid ah mas-uuliyiinta telefishinka Horyaal TV. Siciid, maanta madaxweynaha Soomaaliland qalinjibintii jaamacadda Hargeysa khudbad uu ka sheediyey waxa uu sheegay inay soo bixin warbaahin si friya wax ku sii daynaysa. waxaa kabaad ugu soo kordhay idaacad friya oo bilaasha iyo tv bilaasha oo mafalasoo bilaa jooga wuxudoona u koraay. Warbaahintaas friiga wax ku sii daynaysa madaxweynuhu jeeday waayo. Cabdiraxmaan Juunba, aad baad u mahadsan tahay. warbaahinta sida friiga wax ku sii daysa waa innaga iyo inta kale ee warbaahina ee si xora oo madax bannaan ugu sii daysa danaha bulshada iyo arrimaha bulshada quseeya si lacag lahaana oo kow innagu ka naa Juunbo. Waxyaabaha innagu aynu free tv-gan ku sii daayo ee madaxweynuhu sheegay ama warbaahinta kale ku sii daysa maxay yihiin? Cabdiraxmaan, wax walba oo bulshada u dana oo bulshada taabanaya inagu si lacag la'aana oo dhaqaal la'aana ayaan ku sii daynaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa miid maxaa u dambeeyey, waxa leedahay waxa u dambeeyey miidka kala sii sido. 12 saacadood muddo hadda laga joogo, waxa ugu dambeeyey oo aynu sii daynay inaan weyday inaan yaroo habaruru tahay oo runtii dareen xaalad aad u adag ku jirtay. Waan ka codsaday inay ishaargalaya inantaar laysoo dhaweeya walaa fadlan fadlan. Alxamdulilah, 12 saacadood gudahood ayuu Ilaahay naga soo furtay oo ilmihii yaraa ee weyday ay ku heshay oo aynu sii daynay oo taasa ugu dambeysayba. TV-gana aad baan ugu mahadcelinayaa walaa, maadaama Ilaahay soo astaray inantii yarada nabad qabtana Ilaahay noo keenay walaalaal. Waxa lacagana kama aynaan qaadan, waxa lacagana kama aynaan raadinin. Marka arrin khayriya ayuu nagu sii daynay. Waxaa kaloo inta badan Juunbo aynu sii daynaa arrimaha quseeya bulshada ee taabanaya dhibaatooyinka ay ka mid yihiin oo barnaamijyo jira dul soo saaray dilaalka jannada oo qof walba oo dan yar oo duruufaysan lagu hiiliyo. Marka arrimahaas iyo kuwo kale bulshada taabanayaba si lacag la'aana ayuunu ku sii daynaa wax dhaqaale kama raadino. Warbaahintu iyo innaga Horyaal ahaanba door inteleg ayuun ka qaadan karnaa in arrimaha bulshada sida ay sheegtay Siciid ahaan si friya mar walba ugu sii dayno. Runtii waxaan filayaaba shaqadeenu inay tahay inay bulshada u adeegno. bulshada qaybaheeda kala duwan ayaynu u adeegnaa oo waxyaabaha aynu u baahan yihiin aynu u gudbinaa waxaana muraada bulshada iska daawato. Marka Cabdiraxmaan, waa ruul ka mid a ruulalka ama tiirarka ugu waaweyn ee ina saaran inaynu bulshadeenna kala duwan ee meel walba ku sugan aynu u adeegno oo aynu u sii dayno waxa xaqa ah ay xaq u leeyihiin ee allan raalli ka yahay ummaddiisana raalli ka tahay. Dad badan oo bulshada ka mid a ayaa isweydiinaya telefishinadu weliba Horyaal TV wax wal ay sii daayaan oo kasta ma free bay ku sii daayaan. Marka wax wal inu sii dayno iyada ma free bayn ku sii daynaa? Cabdiraxmaan, waa su-aal wanaagsan. wax walba oo xaqa free bayn ku sii daynaa. wax walba oo businessa oo arrimo ganacsi iyo dhaqaalaana dadka rule iyo wajib ay nooga yaallo sidin ku sii dayno. Adna waa ogtay, daawaduna waa ogyahay. Laakiin arrin kasta oo xaqudirnimo oo xaq lagu adeegay lagu hadlayo waxa lacagana kama qaadano si lacag la'aana oo free ayaynu ku baahna ku sii daynaa. Daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Siciid Cagjar oo ka mid a mas-uuliyiinta telefishinka Horyaal. Waa anigoo Cabdiraxmaan Juunba. intaynu kulanka lamida ku kulmi doono waxaan idinka tignaa sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.